madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaadatay go'aanka in la xaraasho dhammaan dhulalkii warshadaha dalka ee ku yaalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la magacaabayaa guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii loo iimin lahaa xarumaha, iyadoo la doonayo in dhaqaale laga helo, sida ay caddaynayaan macluumaad kala duwan oo aan ka helnay dhammaan dhinacyo kala duwan oo saameyn ku leh qadiyadda la xiriirta xaraashka dhulalka danta guud ee warshadaha dalka ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Qorshuhu waxa uu soo bilowday toddobaadyo ka hor, waxaana xaqiijinayay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu amray inuu shaaciyo qorshaha in dhul laga siiyey meel ka baxsan caasimadda dalka warshadaha dalka oo ay halkaa ku shaqayn doonaan waagii la helo qalabka ama baahidooda loo baahdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay xubno ka mid a kooxaha uu xilsaaray mashruuca xaraashka xarumaha danta guud ee dowladda Soomaaliya ku leedahay Muqdisho inay xukuumaddu u baahan tahay dhaqaale xooggan si ay u maarayso dhammaan howlaha hor yaalla meesha keliya ay sida degdega uga heli kartana ay tahay in la beeciyo si musuqmaasuqa xarumaha danta guuda. 15 xarumood ayaa hadda la diyaariyey dhammaan in la xaraasho, inkastoo ay yihiin xarumo qaarkood ay shacab degan yihiin. Haddana sidaan ogaanay waxaa la amray in dhammaan xarumahan ay ka guuraan dadweynaha. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amarkan si dadban u bixiyey. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dhulkeeda u baahan tahay, laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma shaacin, mana sheegin qorsho faahfaahsan oo arrintan la xiriira. Galen Media waxa ay ogaateen madaxweyne Xasan Sheekh soo jeediyey in la abuuro qorsho ah in dadweynaha loo sheego war sheegay in xarumaha warshadaha aag la dhaho laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna inta u dhexaysa Afgooye iyo magaalada Markay xarunta gobolkaas, iyadoo dhulkaasna uu noqonayo mid dowladdu ay sheegtay inay asteyse kuna beddeshay dhulka la xaraashay ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan aagagan hadda la qorsheynayo in la iibiyo balaayiin doolar ayay ka faa'iidaysaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin hannaanka loo bixinayo iyo sida loo maamulayaba su'aalo waaweyn ayaa dul taagan. Warar aan helnay waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweynuhu ay bilaabeen hindisaha ah in dhammaan goobahan ay ka dhigaan kuwa ayaga iibintooda marka koowaad laga iibiyo, iyadoo laga siinayo qiimo aan ahayn midka saxda ah ee ay ka joogaan suuqyada Muqdisho. Ganacsada aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa lahaa markii horeba bilowga xaraashka dhulalka xarumaha warshadaha. Waxay u sheegeen madaxweynaha inay goobahan iibkooda laga heli karaan balaayiin doolar, iyadoo qaarkood xoogga saaraya inay noqdaan cidda iibsanaysa oo la siinayo. Sidoo kale qaar ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha ayaa xoogga saaraya in iyaga la siiyo goobo gaara si ay dhaqaale uga sameeyaan. Ilo xogogaal oo ka tirsan dhinacyada saamaynta ku leh howlaha xaraashkan oo diiday adeegsiga magacooda waxay xaqiijinayeen in yoolka ugu ballaaran ee loo qaadanaya goobahan ay tahay sabab la xiriirta in dhaqaale oo keliya laga sameeyo, iyadoo loo rogayo rugo ganacsi oo ay gaar u leeyihiin saaxiibada madaxweynaha, qoyska iyo xubno kale oo yanay laga iibin doono si loogu jeediyo aragtida dadweynaha. Waxaan ogaanay inaysan jirin ilaa hadda hannaan buuxa oo loo dejiyo qorshaha xaraashkan, sidaasoo kale lama diyaarin in la mariyo nidaamka dowladda federaalka ah ee iska xaraashka hantima guurta oo ay leedahay jamhuuriyaddu, taasoo haddii aan la marin muujin doonta boob hanti dadweyne oo si cad loo gelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tallaabadan ay ku noqon doontaa mid aan sahal uga hari doonin, iyadoo muddo xileedkiisii hore lagu xasuusto in dhulal ay leedahay dowladda Soomaaliya la siiyey shakhsiyaad kala duwan, iyadoo aan ilaa maanta loo haynin faahfaahin dheeraada oo aan ka ahayn in shaatiga dowladda loo adeegsaday. Ficiladan ay ka shaqeeyeen safiirada Soomaaliya Kosoko inay la bilowdeen mar kale muddo xileedka labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa ay saameyn ku yeelan doonaan hannaanka deyncafinta iyo qorsho kasta oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku doonayso in looga dhaafo balaayiin doolar oo lagu yeeshay Soomaaliya. Tallaabadan waxaa kale oo ka horreysay in dhulka bangiyada ee Soomaaliya madaxweynuhu uu bixiyey tan markii uu xukun ka yimid, iyadoo ilaa iyo hadda aan waxba shaqo ah laga qaban, laakiin dadweynaha lagu amray inay ka baxaan oo banneeyaan. Waxa kale oo ganacsatadii dhulkan qaatay ay sameeyeen naqshadeyn, inkastoo ilaa iyo hadda aysan waxba shaqo ah bilaabin. In ka badan 10 dhul dalan guud oo ay lahayd dowladda Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in la bixiyey 13-kii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo dhammaantood muujinaysa inaan la marin hannaanka dowliga ah ee lagu bixiyey amar madaxweyne oo toos uga yimid madaxweynaha Soomaaliya. Sidaasoo kale, aafada musuqmaasuq la dagaalanka ee dowladdu ay sheegtay inay ka shaqaynayso waa qorsho weyn oo mijaxaabin doona haddii dowladda federaalku aysan ka baaqsan tallaabada ah in dhulalkan la xaraasho.
haddii laakiin la qaadayo dhabaha eebintooda oo dadweynaha si toos ah loogu soo bandhigayo waxay hoos u dhigi kartaa dhamaan hanaanka musuqmaasuqa iyo ficilada dawladda federaaliga ee Soomaaliya hadda soo baxaya ee ku wajahan in goob kasta oo dawladeed hadda loo qandaraasayo qaar ka mid ah saaxiibada iyo qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud moogtahay maanta ba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika Baysi waxa uu ka haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka